muddooyinkii u dambeeyey dhallinyaro lagu magacaabo nala dhiso nala dhamme ayaa ka waday magaalada Burco Garoon, kaasi oo lagu tala galay inay kubadda cagta ku dheelaan dhallinyarada gobolka Togdheer. Garoonkaasi oo soo maray marxalado kala duwan ayaa waxaa booqasho ku yimid qaar ka mid ah dhallinyarada kubadda cagta ee gobolka Togdheer oo isugu jira kuwii cuslaada iyo kuwa iminka ciyaara kubadda cagta. Iyadoona guddida garoonkaasi ay warbixin kooban ay ka siisay halka uu marayo waqtigani garoonkaasi. Jaamac Siciid oo ku magac dheer Gaagaale, isla markaana ka mid a dhallinyaradii hore kubadda cagta uga ciyaari jiray gobolka Togdheer, isla markaana waqtigani ka mid a qurbajoogta Somaliland, ayaa garoonkaasi ku wareejiyey lacag loogu tala galay in lagaga qayb qaato dhismaha garoonkaasi oo iminka ku dhow gabagabo. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwii hore ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariim Muraad iyo dhallinyaro kale, kuwaasi oo bogaadiyay hawsha baaxadda leh ee dhallinyarada nala dhis oo nala dhamme ay ka hayaan garoonkaasi. Mujaahid Jaamac Siciid oo ah sida dhallinyartu u tilmaantay xubin muhiima oo ka yimi qurbaha gaar ahaana dalka Jarmalka oo iska soo xilqaamay masaafada intaa leeg inuu yacni ku darsado tabaracaadka loo sameynayo garoonka kubadda cagta ee degmada Burco, yacni isaga oo xilwan iska saaray inuu hantidiisana ku daro waqtigiisana geliyo saaxiibadiisa kale Jarmal la joogana uu ka soo guro. Halkana wakiil buu nooga noqon doonaayo halka wax noo marayaan iyo garoonku sidii iyo wax badan bu kuley annagana wakiil looga noqon doona. Maanta garoonku halka marayana cid xaqiri kartaa ma jirto. Meel wanaagsan buu marayaa, meel fiican buu marayaa. Jaamac kuwa wakiilka ka yahay ee uu halkan u yimi isagoo ka yimid danihiisii oo la qabsan lahaa oo shaqsiyaado fara badan, kuwa wakiilka ka yahayna kolle wuxuu halkan kusoo arkay wuu u geyn doonaa. Balse Jaamac waa ninkii ugu horreeyey ee runtii dhallinyaraha ee gobolka Togdheer kasoo jeeday ee haddana wixii magaranaysaa hawshii uu galay runtii ballana qaaday oo fiyey. Runtii Jaamac Siciid waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Siciid oo ah ciyaartoyga wareejinaya lacagtani qaraanka ah ee loogu tala galay in lagaga qayb qaato dhismaha garoonka labaad ee magaalada Burco, isagoona u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaatay qaraankaasi loogu dhisayo garoonka. Guddida garoonka hadda gacanta ku haysa nala dhis oo nala dhamee waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantiin. Waxaad qabateen waa wax taariikhdu xusi doonto, wax meel ku qoran aan la ilaawi doonin. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhallinyaradii fikirkan markaan usoo gudbiyey igu soo dhaweysay qayb qaadatay, iyagana shaqsi halkan kama soo koobi karo. Laakiin guud ahaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin. Hawshii aan isla ogeyn dhammaantaan siday ahayd usoo wareejinayaa wax kale aan magaransaayo halkan ka odhanaya. Kuna waxaan doonayaa inaan guddoomiyaha ku wareejiyo lacagtii yareyd aan soo qaaday, inkastoonay badnayn, laakiin haddana intii aan sidow guddoomiyahan doonaya inaan ku wareejiyo $1,400 baan guddoomiyaha ku wareejinayaa. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida nala dhis oo nala dhamme Maxamuud Cabdi oo Xirsi, isagoona u mahadnaqay ciyaartoygani ku wareejiyey lacagta iyo cid kastoo ka qayb qaadatay sidii loo soo gaarsiin lahaa lacagtaasi. Jaamac iyo dhallinyaradii hawshaas soo xilqaantay ee sida wacan ee wanaagsan ka soo yeeshay, iyo waxaan maanta Jaamac kala wareegnay $1,400, iyo waxaan leenahay annagoo guddidii ah iyo annagoo ku hadlaya afkii dhallinyarada gobolkaba lacagtaa soo bixiseena waqti iska soo goyseen waa mid ay abaal ku haynayaan dhallinyaradu. Dawaarta walaa garoonkiisu hawshiisa ku bilaabatay iyo halkuu maanta uu marayo iyo inta marxaladu soo maray ilaahay mahadi weeye. Meel bannaan baan kasoo qaadnay, maantana wuxuu marayaa inay meel aad u qurux badan. Garoonka nala dhis oo nala dhamme oo ah garoon ay gacanta ku hayaan dhallinyaro magaalada Burca ayaa iminka ku dhow gabagabo. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amamse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.